malab waxaan ku raas subag ay saa u dhiqaysaa waliba aragna kugu soo dhimanin ilaa dhul baati esena ma ahayn markaas markii lagu keenay ayaa ka jartay buu ila naasihi markaas waxaan ku soo dhiqay suuq tarasate waxaan goobiye ha asalay waliba inta tagtid goo chaade waxa tirada bal ku waa iga daayo ku waa igu soo tuura ya susaal ugu boodani sigana wakiil aha waxaan la hadhayna mare bal waa kaase wuxuu la hadhay wuxuu sameeyay kor asoo si daayo waa dhagayso war wallahi wallahi ba wallahi waa riyoorasan oo bilay waa riyoorasan oo tulay waa riyoorasan riyad ku jirtaa godka doofaarkeed gooj cadad ku jirtaana waa ku maranaysa waana ka baxaysaa wallahi hadii kuna ku kufriyo tolba hadana reer habad ku qabsan kartaan maaha caqligu ha shaqeeyo wareede waxba kuma sheegaa dhikaaga qeyrayo wallahi wallahi be kuma sheegaya waxa ballan qaadaya waliba odayga gara dagaalka inta nolol lagu qabto ka kale yarki odayga yare gogosha fidiye isagu waska hin raace laakiin kay odayga gara dagaalka inta nolol lagu soo qabto ayaa waxa sameeyay Hargeysa dhexdeeda ayaan uga taagaya guri yar oo muraayada halka laga arko museum aa marqaanki baa ku tusay noo sheekay marqaan oo ku dhigaysanayna noo sheekay marqaanka ka tusay maada marqaanka baa de la kiruta ku sheegaya waa riyoona saarida ku jirta nin weyno beela safarista baa tahay hadal riyaa hadal caruura oo maxaa riyaa keri aniga waxa ku sheegay wadiga leh an iga baxa laas caaro wallahi oo billahi oo talaahi baan dhul baanta leeyahay dabcada Soomaaliland laga taageey wallahi baan laga taageey oo billahi baan laga taageey oo talaahi baan qaaday ee i dhageyso wax aqli galay igula hada inta laga taago ayaa waliba adiga oo afka kab laga saaray lagu dhayshaab ahaad li baanta xiro yaa waxa tahay wax xiro gabiga garasa in madaxa laga istaago ya lugu gubisay warkaaga xitaa luuqadii ku adagtaayo waa riyoona saaye wallahi runta ku sheegaya hadda su'aalka kulama joogo ya maalinta dambe aan imaado laas caanood waxaan rabaa horta inaan adigoo kale haddeed joogo inaan madaxa kaaga istaga dooniya kula waryaha akii xumaayaan aawa meeda barcul stian iniyan jiray askarteed waxay rabaa mataqaanaa garowana intaan galo aan askaxa ka qaado markay waayaan xitaa meel harti damboo soo dhaqaaqda iyo magaraysa cid damboo wax soo siisa u yidhahdaa inaadaro waa ku baraya ishaaqo inaadaro idaayo nafta haga qaadin yidhahda yaa ma haddadi baraysa shalay bay ka ahayde ya min hadda odaygu mintu intuu yidhi gala dagaalka eeg i dhegayso ukaadi ha qosrile intuu yidhi gala dagaalka miin odhan xabad jooji baanu sameyn saddexdii cashe igu horreeya waa kuwi isku yaacay ee yidhahda waa idixaaqiya ee markii dambe markaanu joojinay ee uu yidhi xabad jooji bay wadaale waa ta haddana dul marays ana yidhi mamay koos mari lahayd wallahi billahi waliba inay maxaa ku dhahdaa barhida kaaga dhacday ahayd ya marka hore hadoo rag eeg lama doorto waxa la yidhaahdo colaad colaad baad tuti durbaan colaada laakiin waxaad ogaan doontaa wallaahi inaan la gamayn ilaa isagoo museum laga dhigo kuwana tiideen wallaahi way ka jiireen ninkaas ya ina cabaaswaad ka tegayaa ninkan iyo dee sidan maaragtay in muxuu ahaa ninkii laas caano degaraabu haaye ee iska leydsan iyo gurigiisa iska jooga kaarayaasha u hor yaalleen miyana u daadanin waniga horta aan su-aal ku weydiiyo sirdoon kuu soo noqonaya una u joogaa laakiin midaan ku weydiiyo adigu reer sool maxaad ku haysataan idig bal ii sheega ama diid ama doon waa lagu doosiini adigu miya meel qasbaysaa marka ha maxaad qasbaysaa marka ii sheega tenio waa kaa ina cabaasha baladu waa kaasi ka saar
ina abashilaan waa dhika Soomaaliland hay jaada la dawde waa dhika isku qutu qutayee de ka garbaha inta la hoosti ma de gala dagaalka adeer ka lug baxa waa kaasi gooj cabdi soo fariistade ya hay tani ka gooj cabda fadhii weere maxan ku raadaa doobinaya hay marka waa hagaaga ka lug bax ilaada adiga isku doontay ya kuuri isku doon dooro libax layda chiefa adigu isku doon doon ya kuuri hukoomada gurgeed ba ay si dumaysa taasmiyan miyanayda ku xumay mad dumaysa hukoomada le adigu odaga yare hadda suldaanka hadda yimi isagu fikradiisa kala watee dadka ku qaldamay hadaladu ka dhacdhacayaan waliba dhagta loogu sheegay waa khald adigu waa kee ruta fiicane suldaanka hadda cadda gudee war anagu cadda gudee kama hadlayno horta wax fahan anagu xukuumadda gurigeed ba ay baan ku hadlaynaa ee Soomaaliland ee waxa weeyaan Muuse Biixi Garowdeen ka yahay ee dalkii iyo dumadiba isku keenay okay gobolka Sool in khalad lagu galay oo Muuse Biixi khalad ku galay ma aaminsan tahay haya maya era khadar uu dhacay anigu ma diidan inuu khalad sameeyo bini'aadamku uu khaldama laakiin waa la saxa maxaa ku raadaye hadaan in madaxa aan la joogo faysal xawa arwa ku salaamay ana meel wada degan faysal soo dhawaad ba ku salaamay fanaan abwaan intaba in maxaa aaminsan tahay Muuse Biixi inuu khalad ugu tagay aan anba kula ka galay gobolka Sool ma aaminsan tahay ay maya wariyo ee Muuse Biixi inuu khalad ugu galay taa lama diidan maya khalad ugu galay isla garanay laakiin Muuse inuu gobolka Sool khalad ka galay ma aaminsan tahay kuuri way way maxaa aaminsan tahay waxaan aaminsanahay markii uu yiri hash dul baahantu waa shireena qoladii joogtay kiilka sharaad ilaa kuu tilaato ilaa kuu Soomaali joogtay dul baahantu lahay waa shireysa calamadoodi buluuga wato leh khatum state baan lahay ay soo galay ay yaa adan waxa la isad mudin ma hay u kaadiyade ay marka ba waxa doonaysaa inta meesha iska soo gashid ayaad magaranaysa sidii maqaaxiyo kale waan bisaxa bariisa sii deeda marka bariiska ka hela deeda hadho waa ka baxayaa dee nabadgelyaha lacagna bixin maayo meeshana waa dad shan iyo toban sana dad xoolahoodiis kale oo maxaa ku raadaaya xitaa iska daa wax kale dahab shiil ba xitaa lagu jabsaday niyo markaas weliba intuu caawiyo markay kaxeen uu yidhi waan caawinayaa wakaas xool iyagoo xoolahaygii jabsaday ayaan hadda la caawinayna ay marka waxaad marsay intaad meesha intaad gishid haddana dadka xuluudu qaatadana aroos waa ka dhaqaaqo ila ma hadli kartaan hadal de xisaabta nasiya ama waxa weeye meeshu haddii sharci tahay xadka Soomaaliland iyo Soomaaliya waa in halkaa ay tahay la dhigo haddaad xadka diidiso maaha intaad kiilka istagtid ruba haddaa kiilka jooga kusoo diro khaatuma ka dhig alaabo markaa ku aqbalaya xukunaysa safaaradda khaatuma ay ka furay Hargeysa okay way en khatmo war aan aaminsanahay war rees Soomaali en dad badan imiga engineer amir waalan ka degay qabiil baa isugu aaminsanahay meel fog buka leeb dad badan rees Soomaali waxa aaminsan in rees Sool en ayna guu ikirin ayna maamul sameysan karin adu ma aaminsan tahay ilaa sidii labadii kun todobaad ba Sool ay ugu magaray Soomaali in Sool ay guu ikirto maamul karto iyagu meestu raad dadan Israa'il baa ku biiraane ee tii kara ma aaminsan maya okay